ciyaar ka tirsan koobka bisha barakaysan ee ramadaan ayaa ka dhacday garoonka hargeysa stadium. ciyaartana oo ay kasoo qayb galeen wasaaradda ciyaaraha iyo dadweyne fara badani ayaa waxaa bilowgay ciyaarta ka hadlay labada kabtan ee kooxaha kubadda cagta xaliya iyo axmed gurey iyo madax ka tirsan wasaaradda ciyaaraha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: kulankan waa kulan ka mid ah tartanka ciyaaraha stadiumka ee koobka ramadaanta. Waa tartan ka mid kulankaygii labaad aanu ciyaarno kooxahan. Kulli waxa weeyaan ciyaaro weyn entertainment, waxa weeyaan dadka rabadaanta Soomaan sidii ay u daawan lahayn tartanka, sidii dadka loo qancin lahaa, ciyaar qiimo badan loo soo bandhigi lahaa. Kooxdaydana aad iyo aad baan guul fiican ugu rajaynayaa, waxaan aad iyo aad u jecelahay oo bil rabadaan in tartanku ciyaaro qurux badan dhallinyartu soo bandhigto, laga faa'iidaysta ciyaaraha. Wasaaraddana waxaan ku ammaanna in garoonkii furnaa ee stadiumka ka xidhnaa ciyaaraha, in xidhnaa ka furnaa ciyaaryahanada dalka, in loo furay oo tartan rabadaan laga hirgeliyey, si bismillaahi inayn aad iyo aad ugu hanweynahay inuu garoonku sii socdo oo noo furnaado oo dadku daawadaan oo ciyaaruhu socdaan oo dhiirigelintu socoto. Waayo dhallinyarta dadka waxa tahriibka iyo balwadahaba ka ilaalin karaa, waa iyadoo tartanada ciyaaruhu sidii loogu talagalay u socdaan. Aad iyo aad baan wasaaraddan ugu hambalyeynaynaa sida fiican ay tartanka rabadaanta ugu furtay dadkii stadiumka ay dadku ugu tartamayaan ciyaarihii. bismillaahi raxmaan raxiim, ciyaartana waxaan ku hanweynaa inay noqoto ciyaar qurux badan oo dadka qancisa. Way kabtan ayaanle, waxaad naga warbixisaa kulamadii hore aad ku ciyaartay garoonkan Hargeysa stadium iyo dhibcaha gruubka kooxdiinu ay ka wadato kooxda kulay toole. Kooxdayda waa laga badiyey, inkastoo ciyaar aad u qiimo badan aan soo bandhignay, hase ahaatee waxna laga badiyey 3-2. Kulay dee waxaanu ciyaarinay koox weyn baan wada ciyaarinay, hase ahaatee dee dadku way daawanayeen ciyaarta. Labada kooxood waxay awood weyneed ciyaarteeda, hase ahaatee kubaddu waa bar cad iyo bar madow, marba cidun bay guusha raacaysaa. Lamida waxaan marka koowaad oo mahad celinaya Ilaahay, mar labaadkana waxaa mahadle hay'adda wasaaradda ciyaaraha ee kobcinaysa dhallinyarta, siday bulwada ay doo baran lahaayeen iyo siday ay doo tahriibi lahaayeen koob tartana garoonkii xidhnaayada stadiumka ay doo uga bilaabeen maxayda bisha Ramadaan. Horta waa Ilaahay mahadi xamid, Ilaahay maxayda lagu shukriyo. Waxaan leeyahay insha allahu tacaala kooxdeedana guul baan u rajaynayaa, insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaanu waxaad warbixin kooban iga bixisaa tartankii ciyaartii koobaad ee aad kasoo ciyaartay garoonka Xawaadle stadium, dhibcihii aad ka qaadateen iyo aad wixii tafaasiil kooban. Kulankii hore aan ciyaarnay dawala naga badiyey gool iyo weerar badal naga badiyey, ciyaar wanaagsanna dawaan wada ciyaarnay. Insha allah kooxdeedana maanta waxaan u rajaynayaa inaanu guul weyn gaadhno insha allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu Ilaahay guushana siiyo. Asalaamu calaykum, aad baan idigu mahad celinaya. Nabiila Maxamed, anigoo Khadar Jilaal, gudoomiyaha garsoor kubadda cagta ahna waban ka tirsan xilli kubadda cagta Soomaaliland, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay Ilaaha na soo gaadhsiiyey 10 maalmood ee ugu horreeyay Ramadaan. Ilaaha samahadle, waxaan rajaynaynaa inaanu sadaqa cishaba insha allah ku gaadhno caafimaad qab, badhaare aynu ku ciidno haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aan ka bixiyo warbixin kooban tartankan wuxuu ahaa 16 kooxood oo kooxaha ka jira caasimada oo dhan ah, daraf ilaa daraf 5 degmo ee Hargeysa. Koobkani wuxuu marayaa iminka ciyaartii qaarnaha ciyaaraya ciyaarta 3-aad oo roobaana baajiyey, qaarnaha ciyaartii 2-aad oo ciyaarta roobkuna baajiyey. Waa tan maanta, laakiin berito waxaa la ciyaari doonaa ciyaarta 3-aad oo gruubada, iyadoo 4 ciyaarood quraatiba nooga haray, 4 maalmood quraatiba nooga haray tartanka inta horeysa reebka oo nag outka la geli doono insha allah. Waxaan insha allah oo shalay ogeydeen amba daraato in agaasimaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo kuxubna ka mid ah xidhiidhka kubadda cagtu ay marayeen garoonka Guryasabo, Qudhaadheer, Hawaadle, Koobista Kamey, taasay u guurgelayeen xaaladaha uu tartan ku socdo. Waxaa laga yaabaa insha allah inaanu qabanno xidhiir ahaan koobkii koobka oo aan muddo 6 sanaa la qaban koobka koobka oo la yidhaahdo koobka kooxaha ka soo baxa garoon walba kooxda koobka qaada ay xaggeys guuda yimaadaan. ciyaartana oo ay ku kulmeen labada kooxood ee Xaliya iyo Axmed Gurey ayaa ku bilaabantay jawi aad u qurux badan, waxaana labada kooxood is ilowsiinayeen guuldaradii kasoo gaadhay lugti koobaad ee wareega, waxaana labada kooxood raadinayeen guul ay u soo hooyaan kooxooda. Labadan kooxood ayaa isku qaaday weerar aad u culus, kooxda kubadda cagta ee Xaliya ayaana heshay gool kulaad uu gool ugu bedelay ciyaartoogooda daafaca dhexe uga ciyaara kooxda Xaliya ee shan bidhiidho. ciyaartan oo ahayd mid aad u kulul oo ay taageerayaashu ku raaxaysanayeen ayaa kusoo gabagabowday 3 eber ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Xaliya. Khadar Cumar Barkhad, Telefishinka Caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa Stadium.